maamulka degmada xaraale oo ka howlan nidaaminta wadooyinka halbowlaha oo ah magaalada iyo samaynta goobo loo diyaariyay in lagu gubo qashinka magaalada ayaa ku guuleystay furitaanka wadada isku xirta xaafadda Howlwadaag iyo Dayax oo laga burburiyay dhismayaal soo gala jidkaas. Gudoomiyaha degmada xaraale Faisal Cabdullaahi Khayr oo goobjoog ahaa shaqadan ayaa ugu horreyn ka warramay shaqadan maamulka bilaabay. Hadda waxaan dhamaynay wadadii koowaad oo isku xirta xaafadaha Howlwadaag iyo xaafadda Dayax oo laba xaafad oo aad u muhiim ah. إلهي وكم حسن الحمد لله رب العالمين مرة بعدنا واحد ما هذعلنا إن جودهان شعب كرير حر عليه تدوينه رير حر عليه وجوه الريان ضد كي دول كعلاقة قاضي هذا كاس يقول ميس مرك قف كستا وودا كنت معده أما إني راح كجش أما إني بدنا كجش وحنسي حشمد يا كرامة له وقعد سنة هي أنا درين سنة هي إن أسرع دن كيس عيت هاي وددو عدو ودد لحد جيس عدو ودد له oo dulkiisa qayb qaadanaysa midnaynisa jiray intaas mid wadooyinka goobaha qashinka lagu talagalay nadaafada baabuurta qayb badan baantay dadka qashinka qaadan bay wax ku daadiyaan wadooyinka iyo meel magaalada biicdeeda ama caafimaadkeeda lidku ah waa inay u hoggaansadaan amarada ay bixinayaan amniga iyo maamulka hadii aysan u hoggaansabi doonin ama aysan u hoggaansaminna waxa ku dhici doona ganaax يعني قاب أودي جنته حد كأي جلان أما جف كأي جيستين. وده ما ينقار كم إذا وحجرت كمسؤولين تمجالد أيه بقادي شقدا مامك هايو يجب بلشته كبر روتي إن لا شقى مامك لون ده نقلاده. وحن وباقي نمرك دمنا يضياشة بلشته دقمة حرالة إن أي ودوينك أي أمرك قاطان ودوينك أي فران أي لا شقى يان مامك يبوليسك oo waxa weeye ayaga loo daneynaya ayaga horumar loo sameynaya in magaalada bilicdeeda iyo wadooyinkooda la furaya in boqolkiiba boqol ay la shaqeeyaan maamulka maamirta ay soo jeediyeen bulshadu inay u gaasato anaguna waxaan lagu ku aayidayna waan la shaqeynayna odayaashii baan nahay in la shaqeeyo meesha goobta caafimaadka iyo wadooyinka magaalada beela u tahay sharaf iyo qurux iyo bilic waxaan la rabaa wadooyinka in la falo ninkii ku soo aado dhulkiisa hadday mid weyn tahay iyo hadday mid yar tahayba isagoo asaga dantiisa u tahay danta bulshadana u shaqeynaya dantiisana ka shaqeynaya inuu wadadaas furo baan ka codsanaynaa Seen Cali Xuseen warbaahinta qaranka degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud.